بسم الله الرحمن الرحيم حقيها جوكتدا حفيزكا رئيس الوزارها إيو أقاسمها ورفافنتا حفيزكا آدي أدد ما سنتين هنتي إيو دمانبا أهلو دانادا إيو شقالها حفيزكا ورباهنتا رئيس الوزارها حكومة دا فدرالكا سوماليا آد بان هنتي وقفر حسرا هاي مانتا فرحاد وين بينا إيتا هاي حقيق دي إنان إذن كسو بيرو ان نقطه مالنتي ugu horeysay ee aan shaqadan bilaabo waliba marka hadda albaabka ka soo galay xafiiska roob fiican badan ayaa daayay marka raxmadaas runtii ilaahay umada ku manaystay in maalin khayr qabta ay noo noqoto runtii liban iyo teamka waxaan uga mahadcelinayaa shaqadii sharafta lahayd ee bulshada Soomaaliyeed u soo hayeen muddadii hadda dawladdi maartay jirtay hore runtiina shaqo adag waan ogahay kulay waxaan kamid ahay baxda warbaahinta qof wariyaan ahay sidiino kale marka in hawlo adag inaad dabarka u dhigateen ummada aad u shaqeynaysan ayaan aaminsanahay runtiina meesha soo gaarsiiseen baan ka sii wadaynaa liban iyo tiimkiisa waana ku maasantii inaad si wanaagsan ii soo dhaweyseen waan isbaran doonaa haduu ilaahay yiraahdo shaqaalaha mid haduu ilaahay yiraahdana waxaan filayaa in maaragtay halku dhaga dawladda cusub ee Soomaaliyeed ee ummada Soomaaliyeed u dhalatay ee Soomaali heshiis ah ee dunidana heshiis la ah inaanu ka sii qaadno meesha ay maanta joogto ee Liban iyo asxaabtiisa ay soo gaarsiiyeen hawshaas waxaan aan sii wadno oo maaragtay aan ka shaqeyno ummada Soomaaliyeed danahooda marka aad iyo aad baan ku mahadcelinayaa marka u doona Soomaali Suudaanees hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibrada lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Soomaali Suudaanees waa badqabka bulshadeena